daawadayaal ku soo dhawaada calan sida meedi ya fadlan haddii aad tahay markii kugu horreysa aanu soo booqatay subscribe saar oo gambaleelka furo wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha soomaaliya ayaan idiin haynaa al-shabaab ayaa soo bandhigtay dhallinyaradii ugu yaryaraay abid kuwaas oo u adeegsadeen inay qaraxyada hoteelada magaalada muqdisho ay dad badan ku geysteen ay ku soo xireen dhallinyaradaasi filim ay dhowaan soo saareen ayaa lagu arkay dhallinyaro aad u yaryar kuwaasi oo inta badan layskaga hormariyay gawaarida in qaraxyada laga buuxiyo kadibna la dhaha baabuurka kici ee derbigaas ku dhufa iskuna qarxi ayaa filimkani ay waxay kaga hadleen qeybo badan oo hoteelada magaalada muqdisho iyo dad badan oo siyaasiyiina ay gacanta ku dileen ayay soo bandhigeen shabakada lagu magacaabo al-kadaa'ib ee qalab dhinaca filimada u qaabilsan al-shabaab garabka warbaahineed ee carakada al-shabaab ayaa baahisay filim ay ku sheegeen inuu xiise badan yahay oo lagu soo bandhigay weeraradii ay ciidankooda ku qaadeen hoteelada magaalada muqdisho taas oo boqolaal iyo boqolaal soomaali shacab ay ku dhammaadeen filimkan ayaa ah qaybtii saddexaad say sheegeen ee silsiladda la yidhaahdo ama ay la magac baxeen la dagaalanka culimada ee gaalnimada sheegtay waa sida hadalka u dhigeene waxaana lagu soo bandhigay duulaanadii iyo howlgalladii gaarka ahaa ee lagu beegsaday hoteelada waaweyn ee magaalada muqdisho gaar ahaan kuwa hoyga iyo xafiisyada u ah madaxda ugu sarsaraysay dowladda soomaaliya sida wasiirada sida xildhibaanada iyo ku-xigeenada iyo waaxidyada dhammaan wixiiba dowladda soomaaliya sheegta hoteelada ay degan yihiin muuqaalkan oo ah mid la daawan karo in ka badan hal saac muddo saacadaha ayaa lagu soo bandhigay xeyn hoteella ah oo ay beegsadeen al-shabaab iyo muuqaallo raggii isqarxinta fulinayay oo weerarkaasi si toos u hadlaya dhallinyaradan ayaa inta aysan hoteelka qarxin ka hor muuqaallo duubayo dhahaya waxaan u socdaa hoteel hebel waan isku qarxi rabaa gaariga meeshaas ayaan ku dhufanayaa kadib ayaan xaggi ilaahay u socdaa waa sida warka u dhiganayeen haddaba dhallinyaradaas yararka ah miyay akhligooda ku soo baxeen oo maaragtay isku soo qarxiyeen mase arrimo kale ayaa jirto kolley hoos kominka ayaad noogu sheegi doontaan dhallinyaradaasi oo aad u far badan ayaa weeraradaas ka soo muuqday waxaa filimka ka soo muuqanaya madax iyo saraakiil dhowr ah oo ka tirsan al-shabaab kuwaasi oo sheegaya in ay dhallinyarada isdilaya ay yihiin kuwa xaggii ilaahay u socda ay ku socdaanne jidka toosan waa sida hadalka u dhigeene hoteelada waxaa filimka sidoo kale laga daawan karaa dad saraakiil iyo xildhibaano ah oo ay sheegeen inay dileen oo dowladda soomaaliya ka tirsan kuwaasi oo hoteelada mid mid u sheegaya ayagoona dhahaya hoteelkaasi hebel ku dhintay iyo hebel ku dhintay sidaa iyo sidaa ayaana loo dilay dhammaan ayagoo soo qaadanaya filimkan ayaa ah mid aan lasoo geli karin baraha bulshada qaarkood sida sharciga uu qabo youtube iskaba dhaafbe xataa facebook si toosa loo soo geli karin ayaa waxaan la yaabnay dhallinyarada intaa la egay yaryar qaabka ay u sameynayaan qarax weyn oo hoteelada magaalada muqdisho ka dhacay kaasi oo ku dhinteen konton ilaa boqolaal in ka badan halkaasi ay ku waxyeeloobeen iyo hanti dadeed halkaas ku dhintay haddaba muuqaaladii haddii aan soo qaadan lahaynay sharciga ayaa dhaqabanaya balse waxaan go'aansanay in aan daawadayaasha calan sida media ku xiran aan sawirada dhallinyaradii ugu yaryareed iyo meelaha ay ka kala beegsadeen aan ii tusno sawirkii ugu horreeyay cunugaas waxa uu hoteelka qarxiyay ambassador hotel asiga operationkaasi ka qaatay sida aragtaan aad uu yaryahay ka labaadna wuxuu ka qayb qaatay maqaaxidda restaurantiga ee liido kaasi oo dad badan oo masaakiin halkaasi ku dhinteen tani intaan warkan war lamida ku kulmi doono ammaan allah.